kalfadhigii 5aad ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa la soo xiray waxaana shir gudoominayay kalfadhigan oo muddo uga socday golaha deegaanka degmada Burco xarunta dawladda hoose duqa degmada Burco Cabdirsaaq Ibraahin Cabdi qodobada ugu waaweyn ee kalfadhigaasi lagu soo qaatay ayaa guud ahaan ahaa 8 qodob waxaana xusid mudan in kalfadhigaasi lagu ansixiyay taakulaynta dadkii ku hanti beelay suuqii waaheen iyo qoondada dawladda hoose ee degmada Burco ay sanduuqa u waaheen ku shubi doonto dhanka kale amarro kale ayaa lagu soo rogay dadka ganacsatada ah ee degmada Burco waxaa loo soo xidhmay kalfadhigii 5aad ee golaha deegaanka degmada Burco ilaa iyo mahadle nabad loogu dhameeyay qodobada lagu soo qaatay kalfadhiga 5aad waxaa ka mid ah qodobo taagnaa iyo kuwo cusub ay tahay in la dhaqangeliyo waxaa 8 qodob buu ku saabsanaa kalfadhiga golaha deegaanka degmada Burco maanta sidaan ogsoonahay waxaa masiiba ka dhacday Hargeysa waxaa gubtay suuqa waaheen la odhan jiray qaraan baa la saaray golayaasha deegaanka islamarkaana aana markii hore miisaaniyadda ku jirin waxaa la ansixiyey qaraanka dawladda hoose u qabtay suuqa waaheen oo ahaa $100,000 in miisaaniyadda lagaga saaro oo isaga lagu xawilo marka labaad ee kale waxaa jira guryo dawladda hoose ku leedahay magaalada oo ay kirayso islamarkaana aan markii hore wax kiro oo nacfile laga qaadi jirin annagoo eegayna duruufta danyarta ku nool magaalada Burco waxaanu ku soo rognay in guryahaas oo ganacsi danyari ku jiraan aanu wixii laamiga ku jeedana gaar ahaan hangarka $20 laga qaado bishii kii gudaha u jeeda oo meelaha suuqa faafkiisa aan u jeedana laga qaado $15 iyadoo loo danaynayo danyarta waxaa jira wadada iyo faras magaalaha bilicda magaalada dhismayaal qaab daran iyo ganacsiyo aan ku habboonan inay faras magaalooyinka ka furmaan oo ku yaala kuwaasoo aan in badan la tacaalaynay dhibaatadooda islamarkaana xanibay shaqadii magaalada dhexdeeda maanta oo ay taariikhda 20-ka bisha laga bilaabo oo muddo bil ah waxaa wadada wareega ee wadnaha Burco loo yaqaano ee quruxda badan ee gaadiidku maraan ee labada haada aan loo ogolayn muddo bilana ganacsiyada ku jira ay haystaan inay ama bakhaarka ka dambeeya dib u galaan ama ay meel kaloo ka wanaagsan qabtaan kow istaamada tigaha ee ku yaalla oo qaarkood la raray amarka wixii qaadan waayena ciddii tigaha hantidooda leh waxaanu ku wargelinaynaa qofka 3 jeer lagu qabto oo ku soo xadgudbay istaanka tigtaas wixii ka yimaada in iyagu dhakadooda qaadaya laba istaamada kale ee gaadiidka 3 furfurlayaasha iyo geerishlayaasha 4 faaradaha wadada faras magaalaha miisaanta iyo soo dhiganaya kuraasada ay ku shaqaynayaan 5 qolyaha qalabka dhismaha ay soo dhigay ee wadadii weyneed ee la marayay looxyada iyo garaa'idka iyo jiingadaha ku jaray 5 sandaqadaha dukaamada ee 8 mitir soo galay wadada dhexdeeda ee la marayay 9 kabadhada qaadka ee waaweyn ee wadada dhexdeeda ku yaalla nadaafad darrada iyo caleenta iyo waxyaabaha kala duwan kusoo xidhay iyo siriiga leebaajooyinka qaarkood baa meelaha qaar leebaajo ka furanta waxaasoo dhan wadada maanta oo laga bilaabo 20-ka bisha muddo bila waxay sii haystaan sidii ay uga maareyn lahaayeen waxa kale oo goluhu isla qaatay oo go'aana in la sameeyo istaan bas oo basaska magaalooyinka isaga goosha oo magaalada ka baxsan dhiskiisii iyo barnaamijkiisii inay iska kaashanayaan dawladda hoose iyo shirkadahaasi waxaa kale oo goluhu go'aamiyey inaan maqsinada qaad ku soo dogo ee gawaarida xawaaraha badan ee magaalada sida tuulooyinka u dhex mara maanta kadib ayna suurtagal ahayn sida awoodeed loo sameeyo meel ka baxsan magaalada maalinta sidaa la farta looga saaran ay mamnuuc tahay in gaari dambe oo qaad sida magaalada dhexdeeda uu soo galo taana hawshaana degdeg loo bilaabayo insha allahu tacaala waxaa iyaduna markii 2aad soo noqotay xoolihii aanu ku baaqnay in laga saaro magaalada oo berigii aanu xilka la wareegnay aanu u qabanay muddo 6 bilooda sidaa la wada socotaan waxaa gobollada gobolka togdheer hayay abaar aad u daran abaartii maanta weli may jabin 50% ka mida buu gobolka togdheer roob ku helay isla roobku helay wax badan muu soo saarin taa awadeed waxaanu dib u dhignay berigii inayn xoolaha magaalada ka saarno waxaanu siisan kari weynay dadka iyagii oo dan yara oo xoolihii ka baxeen oo bilaabiyaa inaanu intii magaalada ku jirtayna aanu bannaanka ay ku baktiyaan laakiin maanta waxaanu isla qaadanay wixii suuqa suuq waa wixii soo gaadha
aagaba suuqa soo gaadhay xaafadaha soo dhaafa inay xooluhu mamnuuc ka yihiin muddo bilana kala baxaan muddada bisha wixii ka dambeeya waxa aanu diyaarinay meeshii xoolaha lagu xareyn lahaa caafimaadkooda lagu baari lahaa islamarkaana lagu calaamadin lahaa laba jeer qofku ay u soo noqoto waxaa goluhu isla go-aamiyey in neefka lagu wareejiyo ciida ka qarag ugu dambayn goluhu wuxuu isla go-aamiyey in wixii hadda ka bilaabma oo master balaanka magaalada la bilaabmaysa aanay suurtagal ahayn in lagu saa baloorka loo aqoonsado wax ka yar 24 mitir oo lagu dhuftay 24 maanta laga bilaabo 20 June wixii ka bilaabma burco waxay u taqaanaa waxaa la yidhaahdo baloor degsiiba ama bogcad la kala iibsado 24 lagu dhuftay 24 oo nus baloorkeeduna noqonayo 12 lagu dhuftay 24 waxaa isla markaana mar labaad uu golaha deegaanka degmada burco waxgabadal iyo kaabis ku sameeyey xeerhoosaadkiisii uu isku maamulayey intaasaa maanta uu ku saabsanaa kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada burco waxaan ogeysiinaynaa magaalada burco iyo bulshadeedaba in maanta in 7-ka June sanadkii horena lagu wareejiyey xilka golaha deegaanka degmada burco xil wareejintu dhacday 7-keedana inaanu soo bandhigayno sanadka wixii qabsoomay wixii qaldamay iyo waxa qorshaysan maanta waa maalin qiimo leh waa maalintii naloo dhaariyey xilka aanu maanta ku fadhino oo ah ka degmada burco falanqaadkii dhaartii nala dhaariyey waxaan u malaynayaa inaanu ku taagan nahay ballantii aanu qaadnayna wax badan waanu ka soo baxnay reer burco hal baan odhanayaa reer burcoy horumar baynu u baahannay degmada burco horumar bay u baahantay waanu ka shaqaynaynaa inaad nagala shaqaysaan baan u baahannay waa maalintii naloo dhaariyey degmada oo ay ka soo wareegtay muddo sannadi waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada burco miyi iyo magaaloba siday noola shaqeeyeen noogu hagar baxeen mar labaad iyo mar saddexaad iyagu imaadsan yihin maadaama nala doortay oon degmada 5 mandate u haysano waxaan doonay inaan taariikh kaga tagno wacan oo nalagu xasuusto maxamed mataan gabalaax sahan TV.